إن جيريدا عبد الفتاح قيس نقطي من آد وتهوت سوما كوبي كارنو سيفو ينكي ونكسنا أنكو براني أغاسم قيس وات غران كرتا نين ولالكا أو ساعدة كور عدو دشي كيسنيسين أو الويري ميد واي أو اسبتال كويالا emotional key sida aad noqon karto aad baad dareemi karta Allah u naxariista Cabdi Fataax Macal Nuur Qays oo aha agaasimihii telefishinka Soomaali Cable oo xalay ku geeriyooday qarax ismidaamina oo ka dhacay maqaayada Blue Sky ee magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay halkan waa qabro ku yaala degmada Kaxdi gobolka Banaadir marxuumka sida la og yahay waxa uu aha qof aqoonyan ah bartay cilmiga saxaafadda iyo siyaasadda isagoo markaasi ka mid ahaa rugacdayaasha saxaafadeed ee muddo dheer ku soo jirtay warbaahinta Soomaalida waxana markii ugu dambeeyay soo agaasimay ka ahaa telefishinka Soomaali Cable waxana marxuumka lagu la dukaday meedkiisa lagu la tukaday isbitaalka Madina magaalada Muqdisho iyadoona ay markaa goob joog ay ka ahaayeen ehelka marxuumka saaxiibada ay soo wada shaqeeyeen saaxiibada ay wax isla soo barteen baahda wax barashada iyo madax ka socota warbaahinta qaar kamida dadkii aadka u yaqiinay eelkiisa ayaa iyagu ka sheekeyay wanaagiisa yuliba waxa ay ku yaqiineen iyaguna tilmaamay in geeridiisa ay aad ugu naxeen markii ay maqleen runtii aad bay noo saameysay aniga xilli habeen bay ahayd anoo markaa jiif isku diyaarinayay la ii soo sheegay geeridiisa xilliga aan u tagay iyo xilliga macnaha waqti yar u dhaxeeyay waana kala garan waa xilliga aan u tagay runtii maxaa yeelay waad garan kartaa nin walaalka oo saacada ka hor aad wada sheekaysanaysan oo lagu yiri meed waay oo isbitaalku yaala emotionalka ee sida aad noqon karta aad baad dareemi karta aad bay ii saameysay isbitaalka markaan tagayna haddee waa qadartii waan ku qancay mar walba qadartii waan ku qancay waa wax aan filayn bay noqotay aad bay ii saameysay runtii waa geeridii ugu naxdin badmad bay noqotay soo marta maqalka geeridiisa ka hor markii qaraxa u dhacayba waxaan wacay telefoonkiisa daqiiqad ka maysoo wareegan markaan qaraxa maqalay sababtoo ah waxaan ku aqeenay inuu meeshaas fadhiisto oo meeshaas joogo waa iga qabo waayey telefoonkiisa lama heli karo yiri marka la saaxiibada qaar ka mid ah oo aan meesha ayagana ku ogaa ayaan wacay markaas waan raadinay daqiiqada kadib ay ii suura gashay in la ii xaqiijiyo aad bayna ii taabatay xaqiiqatan wallaahi waayo waxaan u ahaa saaxiibkay ilaahay ha u naxariisto dadka aadka isugu dhow oo markay taxaan la gelayo wax isla akhristo marka meelo xaafadiisa ama xaafadeeda mid ay hataba aan ku wada akhrisan jirnay saaxiibaan u ahayn markay jaamacadda dhammaynana saaxiibaan u ahayn sidoo kale qaar ka mid ah madaxda warbaahinta iyaguna warbaahinta kula hadlay halkan waa qabuuraha ku yaala degmada Kaxdi gobolka Banaadir ayaa sheegay in geerida Cabdi Fataax Qays ay noqotay mid aad ay u taawad turisay soo ma koobi karno sifooyinkii wanaagsanaa ee aan ku baranay agaasim qays waxaan la shaqo bilaabay 2019-kii waxuu ii soo noqday tifaftire waxuu ii soo noqday madaxii shaqay shaqaalaha waxuu ii soo noqday agaasime maalinna ima gelin niyadeeda agaasimaha muu sidaan ku sameynay ee habboonaaga shaqo iyo xarunta shaqo ee aan ku kulannay allah u naxariisto agaasime Cabdi Fataax Qays gacanka xaq darna ayuu ku baxay saaxiib qaali ah saxaafadda ka baxay anoo ku hadlaya afka maamulka Soomaali Cable waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskiisa dhammaan ibaha saxaafadda iyo howlwadeenada Soomaali Cable-ba shaqsi qaali ah dhalinyaro ahaa gudaha dalka wax ku bartay aqoonyahan ahaa dalkiisa ka shaqeynayay ayaan weynay runtii geeridu kula tashamayso qof walba anaga naga mid ah saameynaysa meesha maanta la keenay qaysina qof walba anaga ka mid ah la keenayaa runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo ilaah subxaana watacaala annaga noo dirayo marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan fariintaas ilaah subxaana watacaala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo insha allahu tacaala bahda saxaafadda oo aan ku aqaano isjacayl walaalnimo iyo isqadarin iyo xaq dhowr waxaan rabaa intay ahaayeen inay ku sii daraan walaalkeen Cabdi Fataax iyo qoyskiisina shalaasaa naga xigay asaan naqiinay oo naga xigay
مانتا سيغوى بني مدام سيغوى بني بوسكين بوحنو او قويسكي هلدي اصحابتي اني تبن انتي كران كان افتح مور بهنت درسن